runtii dabku waa masiibo inagu soo noqnoqotay oo aafo ah runtii waa inay baaritaan dheer hoggaamiyaha dawladda hoose ee degmada Geedbalaar ee gobolka Gabiilay Jibriir Maxamed Ducaale oo telefishanka CBA la hadlay ayaa sheegay in ay murugada la qaybsanayaan ganacsatadii hantidooda ku weyday dabkii baabiyay suuqii weynaa ee magaalada ganacsiyada Wajale isagoo sidoo kale xukuumadda u soo jeediyay in la baaro sababta ka dambeysay dabkaasi sidoo hadalka u dhigay maanta anigoo ku hadlaya afka degmada Geedbalaar waxaan murugada la qaybsanayaa waan murugada la qaybsanaynaa maamulka degmada Togo Jaale ganacsatadii ku waxyeelowday suuqii Wajale dabkii habeen hore runtii dabku waa masiibo inagu soo noqnoqotay oo aafo ah runtii Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu intaan naga qaboojiyo wax waliba waxay ku imaadaan qadarta Eebbe Ilaahayna weyn ee maalikil mulkiga ayay wax waliba gacantiisa ku jiraan waa qadar Ilaahay samada ka qoray inuu suuqaasi gubto balse ka dawladdu waa inay baaritaan dheer samaysaa maadaama ay mas-uul ka tahay ilaalinta muwaadiniinta sharaftooda hantidooda iyo wax walba runtii waa in baaritaan dheer kulli waa la sameynayaa in la sameeyo ganacsatada ganacsigoogii ku baabay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu caawil khayr qabo ugu bedelo ganacsiga ka gubteena wax kaloo ka khayr roon inuu Ilaahay halkii u soo geliyo ka degma ahaan anagu waxaan lahay laba degmo jaara degmada Wajale maamulkeegana runtii waan uga tacsiyeynayaa falka dabka ee dhacay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanu dib dambe noogu soo noqon Sikiriye Nuux Ibrahim telefishanka CBA gobolka Gabiilay Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121